wasaaradda waxbarashadu ee Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayagoo ka duulayay in la tayeeyo lana dhowro tayada macalinka ah ayaan waxaan doonayaa halkan uga hadlo in imtixaan ka dhacayo dhammaan waddanka Soomaaliya oo dhan gaar ahaan wuxuu ka dhacayaa imtixaankaas dowlad goboleedka Galmudug 26-ka bishan oo socod doona 5 maalmood oo ku eg 1-da bisha 1-aad ee sanada 2020. imtixaankaas wuxuu ka dhici doonaa 2 goobood iyadoo loo isteeyey inuu ka dhaco 2 goobood ama 2 degmo state walba oo ka mid ah stateyada waddanka Soomaaliya. Qorshaha laga leeyahay imtixaanka macalimiinta laga qaaday waxa weeyaan in la qiimeeyo tayada macalinka oo la rabo in macalimiinta Soomaaliyeed ay noqdaan macalimiin xirfad leh, u qalma macalinimadooda, lagana rabo in la helo macalin soo saari karo arday tayo wanaagsan leh, waxbarasho fiican leh. Ma aha imtixaanka la qaadayo in laleeyahay macalimiinteenni meesha ha laga saaro, ee waxa weeyaan in macalinkeennu la qiimeeyo meesha ay ku liitaan iyo meesha ku fiican yihiin, kabacdina loo sameeyo macalimiintaas ayagoo guryahooda jooga waxbarasho loo sameeyo, waxbarashadaas oo leh heerar kala duwan. Marka macalinka uu helo la qiimeeyo ama imtixaanka laga qaado, waxaa dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo 1 in macalinka la siiyo, macalin walba Galmudug ka howlgala in la siiyo tools ama tab uu casharadiisa uga qaato qaab online ah, kabacdina 6 bilood kabacdi waxaa loo soo diri doonaa khubaro macalin walba goobtiisa ugu tagto imtixaanka qaado haddii Ilaahay yiraahdo. Taasu marka imtixaanka laga qaado 1 sano kabacdina wasaaradda waxbarashadu waxay sii doontaa laysan macalinimo ay sii doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Macalin walba jaamacadda ummadda Soomaaliyeed waxay sii doontaa certificate macalimo ayay sii doontaa oo xirfadda macalimo ayay sii doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Qorshuhuna wuxuu yahay in waddanka aan laga helin macalin aan tababarnayn haddii Ilaahay yiraahdo sanada 2021-da inuusan ka howlgeli karin macalin aan u tababarnayn macalimo ama aan haysan shahaadada macalinimada. Marka annagoo taas ka duuleyno, baan waxaan rabnaa in macalimiinteena ay fursad u helaan inay dhammaantood ay noqdaan macalimiin xirfad leh, haystana shahaadada macalinimada, oo aan dhihin macalimiinteena aan bedelno oo macalimiin kale aan ku bedelno. Tisaas meesha uga baxdo in macalimiinteena aan fursadaas uga faa'iideyno haddii Ilaahay yiraahdo. Qorshuhu wuxuu yahay 26-ka bishani in 409 macalin imtixaan laga qaado oo Galmudug ah. Ma ahan macalimiinta Galmudug oo dhan, laakiin waa sambal laga soo qaatay macalimiinta Galmudug oo dhan, sambalkaasoo lagu soo xushay qaab random ah ama waqti nasiib ah. Macalimiinta Galmudug oo hadda noo rajis gareysan waxay ka badan yihiin 1200 macalin ay ka badan yihiin. 1200 macalin ayaa waxa weeyaan loo sameeyey random laga soo qaatay 409 macalin. 409-kaas macalin ayaa wuxuu fadhiisan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo 26-ka bishan imtixaan. Imtixaankaas wuxuu qiimeyn u noqon doonaa dhammaan macalimiinta Galmudug oo dhan in tusaale ay u noqdaan. Macalimiintaas marka imtixaanka laga qaado ayaa kabacdi waxaa qorshuhu yahay in go'aan lagu qaato ah in macalimiinteenu meesha ay ku fiican yihiin, meesha ku xun yihiin, in la ogaado kabacdi in xoogga la saaro haddii Ilaahay yiraahdo. Midda marka ma ahan macalimiinta imtixaanka laga qaado keliya ma ahan kuwa waxbarashada la sii doono ama certificate-ka la sii doono ama laysinka la sii doono, waa dhammaan macalimiinta noo dhan inay qaataan haddii Ilaahay yiraahdo fursadood ay ka faa'iidaystaan. Marka anoo taas ka duulay, waxaan rabaa in macalimiinteena ugu baaqo dhammaantood in macalin walba goobtii loo asteeyey oo ah in imtixaanka uu ku galo inuusan kasoo dibdhicin, una sheeg waqtiga lagu talagalay uu yimaado, una dulqaataan maalmahaas imtixaanaadka haddii Ilaahay yiraahdo, ay dulqaad sameeyaan 5 bari ayadoonan rabno inay guul fiican ka gaari doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Macalimiinteena waxaan imtixaanka qaadi doona waa khubaro laga soo diray ay iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ka imaan doonta diidayro isku dhaaf ah waddanka dhan. La rabaa inuu halkaas maalin ka bilowdo. Waxaana fanka naga saacideen runtii, rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo bangiga adduunka haddii Ilaahay yiraahdo hawshaas qaban doona haddii Ilaahay yiraahdo. Marka qorshuhu wuxuu yahay inaan hawshaas qabano waqtiga ugu wanaagsan haddii Ilaahay yiraahdo.